ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya haddana kamida mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ah ee wadani Professor Ismaaciil Hurre Buuba oo telefishinka Eryar si gaar ah u la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay inaan Soomaalidu aanay marnaba kala go'i karin isla markaana ay isku baahan tahay professorku waxa uu sheegay in haddii Soomaalidu ay rabto nolol tan dhaanta ay isku timaado isla markaana ay wada hadasho innaba hadil ma aanu waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida aanay kaltigi karin geeska Afrika wuxuu maanta hadil ma aha oo si wanaagsan ugu hadil ma aha in ugu soo ururaysa siyaasadda ka taagan geeska Afrika qoomiyadaha geeska Afrika qoomid walba inay hadil ma wax wada qabsato oo qoomiyaduhu ay dhexdooda ka heshiiyaan oo hadil ma aha geeska Afrika oo degan oo hore u mara oo khayraadka Ilaahay ku manaystay fara badan si wanaagsan hadil ma wala soo baxa sidaas awood hadil ma aha anigu waxaan arkaa hadil ma aha Soomaaliland joog amba Soomaaliya joog amba Djibouti joog amba Ethiopia joog Soomaalida maanta hadil ma aha tala hortaala ah inay hadil ma aha nolol hadil ma aha noloshan dhaama hadil ma aha jiilasha soo socda hadil ma aha uga shaqeeyaan taasina waxay ku filan tahay ummada Soomaalida inay wax wada qabsato maamuladu waa gooni oo maamul waa la samayn karaa hadil ma aha meel u gaar ah laakiinse danaha hadil ma aha geeska Afrika ummada Soomaaliyeed waa miqaab mid aan hadil ma aha kala go'ahayn Ilaahay sidaa uu abuuray hadil ma aha midna aanu hadil ma aha mid la'aanti aanu hadil ma aha waxba aanay u suuroobahayn anigu hadil ma aha Hargeysaan ku dhashay awaaraan ku koray agtiisa hadil ma aha suugaha meel la yiraahdo Soomaaliduna waa wada sidaa Soomaaliland kulka hadil ma aha hadda inaynu beeni su sheegno ma aha ay wax weeyaan in runta laga hadlo runtuna wax weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed amba Soomaaliland ha joogto amba Soomaaliya ha joogto amba Djibouti ha joogto amba Ethiopia ha joogto amba Kenya ha joogto way isu baahan tahay sida hadii ma maamulada laysu afkaran siinayo ee xolooda qabsanaya waa arrin kale laakiinse mabda ahaan hadii ma aha qofkii ugu jeclaanay iyo qofkii ugu naceba anigu Soomaali baan ahay dilmi geeska Afrika Soomaalida ku nool ma kala maarmi kartaa waa maya maamulo hadii ma kala duwan ma samaysan kartaa ha laakiin si maamuladaasi midna meel gaari maayo haddana ay soo iman kulka hadii ma maamulista iyo masiirku waa kala laba anigu waxaan ka hadlayaa masiirka Soomaalida geeska Afrika waa mid hadii ma Ilaahay sidaa u abuuray iyo waxa laga bedeli karayn إله بقى هدل مي نوشيغي وجعلناكم شعوبا وقبائلا شعب وين هدل مي محاها اسكو أفا اسكو هدل مي دقنا اسكو هدل مي مسير اون كلمار مكرين شعب كاسينا هدل مي سيغن ويسو باهي هاي شعوب تكالي جيسك أفرق كنا نوي وباهيين إيني وحوضا قبصران شعب والبا ودبنا شعوب تاسي هدل مي محاها اسكو تير صدان سيلسا ويد بقى هدل مي محاها نيجا يلتها هاي لغا مارمان inaan siyaasadda been laga sheegay darun laga sheego mana aha hadil ma aha ku anigu ceebsanayo qofka hadil ma aha aragti kale hadil ma aha in aaminsan laakiin sida wax weeyaan aragtida aaminsan tahay iyo waaqaca isu keen sida la isu keeni karana waxa weeye maamul waa la samaysan karaa degmaa samaysan kartaa qayb Soomaaliya samaysan kartaa reer baa samaysan karaa laakiin si kulkay noqoto siyaasad guud oo hadil ma aha ummadeed caalamka siduu u nool yahay waa ummado waliba hadil ma ummadda Soomaaliyeed waxay kaga duwan tahay hadil ma aha waa ummad runtii dhulkay ku nooshahay hadil ma aha ummado kale oo ku dhex jira aanay jirin geesta kale professor Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu ka hadlay heshiiska ay gaadheen midowga musharaxiinta ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaanu si weyn u soo dhaweeyay heshiiskaasi oo uu sheegay inaan marka horeba aan wax weyn laysku haynin muhiimadduna ay tahay inay dhacdo doorasho xor oo xalaal ah oo laysku wada raacsan yahay walaal heshiiskaasi haddana ma aha waan soo dhaweynayaa cid walba way soo dhaweysay caalamka oo dhan baa soo dhaweeyay waa loo baahnaa waxa la isku hayeena wax dilmisa u sirridamo ma ahayn waxa la qabto hadil ma aha in doorasho ayay ahayd ciddii sane ma jirto kulka hadil ma aha laakiinse waa qodobo yar yar oo hadil ma aha wax kala riixasho ayayn baa jiray kulkaas runtii prime minister ka hadil ma aha
roob la'aad iyo aad buu hadilmi ugu mahadsan yahay arintaas inuu hadilmi muxuu ahaa xal u helay odayaashii hadilmi muxuu ahaa la fadhiistay hadilmi musharaxiinta hadilmi muxuu ahaa golaha musharaxiinta ahaana iyaguna aad bay u mahadsan yihiin runtii neef wanaagsan baa kasoo booday ummadda soomaaliyeed oo dhan iyo mandaqada oo dhan baa hadilmiye muxuu ahaa oo laga baqanayay inay arintaasi keento isku dhac hadilmiye muxuu ahaa aan cawaaqibkiisu hadilmiye innabaanay wanaagsanaadeen hadilmiye xamaray ka dhacdo kolkaas. Ugu dambeyntii Professor Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu ka hadlay arrinta ciidamada Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey taagnayda, kuwaasoo la sheegay in qaar ka mid a ciidamada Somaliland ay gadoodeen islamarkaana ay ka soo baxeen meelihii fadhiisinka u ahaa. walahi arrintaas de 12 ayo cishaba waa hadilmiye la hadal hayay, waanan ka warhayay inay hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye nooc gadood oo kale uu jiro. insha allah hadilmiye waa arrin hadilmiye la dejin doono, loo baahan yahay hadilmiye muxuu ahaa taliska ciidanku inuu hadilmiye muxuu ahaa ahamiyad gaara siiyo si arrinta hadilmiye muxuu ahaa loo dejiyo. waa jirta hadilmiye cabashooyin ka imanaya xagga hadilmiye muxuu ahaa ciidanka noloshooda iyo hadilmiye arrimo kaleba ku shuqulle. kolkaas de arrintaasi hadilmiye muxuu ahaa waa arrin loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto. nabadgelyada hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ay hadilmiye muxuu ahaa inta muddada dheer hadilmiye haysatay waxa u sababa hadda hadilmiye ciidamadaas oo shaqadooda si wanaagsan u qabanayay. kolkaas waa loo baahan yahay in arrinta hadilmiye la dejiyo degdeg hadilmiye wax loogu qabto. Diiwaan Cusman Cali, Telefishinka Haryal, Hargeysa.